الفراي وزيارة عليه مرها الدند الفراي في الزلطار انزادية مرها الدند الفراي وزيارة عليه مرها الدند الفراي في الزلطار انزادية دول أهال أفريكا لحقود أذنية دو أهال صومالي غاي شرف صودة ديرية يبو تعد رميسان دا شنك أو ضرورية يبو تعد رميسان دا شنك أو ضرورية عني غو دغال مايا بلكي يغا سما وتي دان أو لبين كتيرية أكود لا تبيدي ani go dagal maya dulkayana sama uthidan o lidin kutiraya hakku ja dikingo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الكوس الدوادة برامج كيني دلجر اعتضواتكم واتكدى واتان تلفيشن قارك الصومالية مرهدان دل فراي وزيارة عليه مرهدان دل فراي حلد القارن ذاتي برامج كان تضواتك إدل جير وحي نكسو قادنا هنا مناسبات لو قدون سينا يأفر دونيو تالسك عيدنك بادة صوماليات أو يقود أقضي دولودة تركيا تالسك عيدنك بادة صوماليات أو كميد أه قايبها عيدنك حوق دالك صوماليات أيا دولودة تركيا قدون سيسي أفر دونيو هو أو هول قلنتو ذا قايبك أهان دونته إلا لنت حيبها صوماليات ما لنمدي تلالي أيا حفلت لو قدون سينا يأفر دونيو تالسك عيدنك بادة صوماليات لو قبطي دكدة مقالة مقدشو مناسبة داسي وحاكا قيب قلي وزير حجينكا قاشان ليقا أحمد محمد عرب أبان دولها إذا ماذا قلبك سيدا سريق قوتو عبد الرسالة قليف علمي تليها عيدنكا بدا الصوماليات أدميرال فارح عمر فارح قاره إيا وكيلكا شكاتا تكي عبد الأحد ويصو وكيلتي دولدا تركيا وغورانتي وحا هالكا كهالي عبد الأحد إيا شركاتا تكي ووكيلكا هاي دولدا تركيا وقدون سيسي داقدا أفرت الدنيود أح عيدنكا بدا الصوماليات Your support only. This is only from Foreign Ministry. waxaan ugu talagalnay in dhinac farsamada aanu ka taageerno ciidanka badda Soomaaliya waxaan u taageerinaa shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahi si mustaqbalka ay u yeeshaan guul iyo waliba barwaaqo waxaan dunida inteeda kale waajibku waa in xilligan ay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed isla mar ahaantana ay garab istaagaan dawladda federaalka Soomaaliya inaguna waa arin bilow ah marka sana waanu taageeri doonaa shacabka walaalaha aynu nahay ee Soomaaliyeed be here together with all Somali Muslim people also thank you inta kadib waxa hadalka qaatay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed admiral Faarax Umar Faarax Qare oo sheegay ahmiyadda ay doonayaan u leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed ciidanka baddu la wareegay afar doomood oo yaryar oo dawladda Turkigu horey u ballan qaaday inay nasiiso horana u timid dekedda saakan rasmiyan lagu wareejiyay wasaaradda gaashaanka xogga dalka Soomaaliyeed ciidanka badduna gacanta ku hayo doono insha Allah doomankan ayaga ah waa dooman aad u yaryar waa doomanka ugu horeeyay ee dawlad dibadda nooga timaado shanti sano iyo barkii ciidanka badu jiray ayaga ayaa noogu horeeya laakiin runtii heerkoodu heer difaac maaha heer weerar maaha heerkoodu waa reer ilaalinta dekedaha iyo waxa la yiraahdo sahminta dhow ayaa heerkeedu yahay maxaa jira xamilada biyaha badda awooddeeda maaha xoogga baddu markuu gaaro labo ka badan baddama mari karaan sidaas awgeed ciidanka baddu dooman waa helay laakiin xilka saaran ciidanka badda oo ah inuu ilaaliyo
biyaha dalka oo laba jeer ka weyn dalka dhulka dalku leeyahay laba jeer ka weyn awooddi lagu ilaalahay waa noo dhiman tahay kuwaanu wixiin waa bilow barako waan ku mahadinaynaa ciddina siisa bilowga barako laakiin difaaca baduhu fari kama qodna maalintii anigu aan ciidanka badda taliyaha ka ahay 1982-83 doomankaanoo kale waa joogeen laakiin 25 markaboo waaweyn oo qaarkood sawaariikhu saarantaa dheereeyo halisa qaarkood turbeeda waa sawaariikh badda dhex biyaha dhexdooda ku socota ay jireen kuwa madaafic waaweyn le ay jireen kuwa ciidamanka lagu qaado hal nabar laga yaabo inay urur dhan xambaarato ayaan lahayn haddii loo fiirsho arrimahaas doomankan heerkood waa iska hooseeyaa laakiin maanta anugu waxaan leenaa macadaalig wax weyn bay noo yihiin bilow barakay noo yihiin tababaray noo yihiin ilaalinta soke ee magaalooyinka xeebaha ah oo dekeda leh iyo wax ka qaban karaan sahmay noo qaban karaan laakiin sahan markay qabtaan ay wax soo sheegaan wixii halkaa aadi lahay way noo dhiman yihiin dowladda soomaalida laga sugaa xoogga dalka soomaalida laga sugaa waxaana xusiisinaya ummadda soomaaliyeed dowladda in soomaaliya ay tahay dalbadeed nolosha dalka soomaaliya jiritaanka ummadda soomaaliyeed mustaqbalka ummadda soomaaliyeed difaaca ummadda soomaaliyeed nabadgelyada fog ee ummadda soomaaliyeed kulligood badday ku xiran yihiin soomaaliya haddaan saa ka idhaahdo waddo barri ah male ay adduunka kula xiriirto khalad geli maayo adduunka waxaan kula xiriirno waa badaha waxaan ku noolaan doono waa badaha wax la arkaba waa badda calaa kulli xaal waxaan rajaynayaa in shacabka soomaaliyeed ogaado saaka in wax nagu soo biireen wanaagsan laakiin waddadu way dheer tahay waddadii wax lagu difaaci lahay dalkan ee badaha lagu hana lahay 3,500 kilomitir oon badda dhumucdeedu tahay dhirarkeeduna ay tahay 3,302 wixii lagu difaaci lahay saakay tallaabta hore ayaan saarna cagta laakiin tallaabooyin badan ayaa dhiman sidaan badahayna ku hananno waana rajaynayaa dowladdu dagaal inay ugeli doonto ummadda soomaaliyeedna mataqaan ay dagaalka gacan ku sii doonto ummaddeeda annaguna haddaannaha saraakiilkiishii waaweyneed ee ciidanka badda iyo xoogga dalka soomaaliyeed waxaan ballan qaadaynaa doomankan inaan si fiican gacanta ku qaban doonno inaan dad tababaran u dhiibi doonno in hawshay qaban karaan aan ku qaban doonno laakiin waxaan ku celcelinayaa waa bilow barako laakiin badda wixii loogu talageli lahay way inoo dhiman yihiin waa mahadsantihiin ummadda soomaaliyeed ha noolaato nabad ha ku noolaato bad iyo berriba sobraanitigasaadata ummaddu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo waxaan rajaynaa dowlad xoog leh oo siyaadadeedu ay taam tahay iyo xorriyadeeda badaha iyo dhulkuba inay timaado kuwa maanta nala siiya saakana bilaabay ka yihiin waana ku mahadinaynaa intii soo dadaasho ka soo shaqaysay iyo intii keentaba intaba mahad ballaaran u celinaynaa taliyaha ciidanka badda admiraal faarax qare kadib waa halkaa ka hadlay abaanduulaha ciidamada qalabka sida isagoo u mahadceliyey dowladda turkiga ku salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa maanta ita sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan ku guddoonno doomahaas oo ah doomaha dagaalka oo ilaalin doonaa xeebta ballaaran iyo biyaha soomaaliyeed oo muddada ka badan 22 sano dayacnaa oo u dayacnaa cadowga gudaha burcadbadeed iyo cadowga internationalka ee domas muxuu ahaa toxic westiga ku shubaayay badda soomaaliya iyo kuwa sida sharci darrada uga kalluumaysanayay ee badda soomaaliya maanta waxaa farxad weyn noo ah in annagoo uga mahadcelinaynaa dowladda turkiga gaar ahaan taliska ciidanka turkiga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee turkiga iyo sidoo kale commitmentiga dowladda soomaaliya ay gashay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo six billariska madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya his excellency xasan sheekh maxamuud uu ballan qaaday in maantayto stagekii dib u dhiska ciidanka badda xoogga dalka soomaaliyeed aan maanta halka goobjoog ugu nahay taasoo qalab lagu xiri doono muxuu ahaa qalab iyo hub casri ah raadaaro iyo hub ku filaan doona inay ilaaliyaan oona ku filaan doonaan xeebta soomaaliya
toksi gaas badal lagu daadinayay oo dadka Soomaaliyeed oo xeebaha Soomaaliya degan khatar badan oo dhinaca riski aad u sareeya oo dhinaca caafimaadka uu kala gudboona iyo khatarta resources ka Soomaaliya lagu hayay intaba inaad moodid maantayto in aan dariiqii saxda ah ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo directionka dawladda federaalka ay nagu hoggaaminayaan inaannu cagta saaray farxad weynna ay noo tahay maantayta inaan qalabka intaa leeg oo ah afar doomood oo waaweyn oo awood u leh ilaalinta xeebaha Soomaaliya inay ka hortagaan oo ka protection u noqdaan khasaare iyo dhibaato weyn oo lagu hayay resourceska ummadda Soomaaliyeed iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Taasina waa guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalkaba u soo hoyatay. Dhismaha iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka socdaa dhinac walba, xagga ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka dhulkaba. Awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daaragshi fiican ayay ku socotaa. Gabagabadii munaasabadda lagu gudoonsiinayay ciidanka badda Soomaaliyeed afarta duniyood ee ugu daqday dowladda Turkiga, hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Gaashaandhigga Axmed Maxamed Carab. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halka kan u joogno inaan la wareegno doonyo afara oo doonyo ah, doonyo dagaal. Doonyahaas waxay qabanayaan iyo sida ay u hawlgalayaan iyo waxa la saarayo waxaa si tafaftiran uga hadlay abaanduulaha ku noqon mayo. Waxaan mahad gaar u celinayaa dowladda Turkiga oo weligeed nala garab taagan mucaawano iyo walaalnimo iyo wax kasta nala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda Gaashaandhigga oo maanta la wareegay doonyaha kan, oo aan rajaynayo aan hubo inay wax weyn ka tarayaan difaaca iyo ilaalinta xeebaha iyo dalka Soomaaliya. Ciidanka baddu waxa weeye ciidanka keliya oo u taagan oo waajibaadkoodu yahay inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka hambali aan leeyahay, aynagoo dhan waa isugu hambalyeynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maxaan ku iraa waajibkaas dowladdu iyo dalka iyo diinta iyo dadku na saaray anaa sidee aad uga soo baxno. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. bulshooy qaranimada hano bulshooy qadiy goor heega noqo bulshooy hawl qabad hanan sanaw dantaadana hagar kada dantaadana hawl qabad hanan sanaw dantaadana hagar kada dantaadana iyaga gali horumarka tilmaanta xaggaashiya ku xira horaarta daba dhulkaagana hoos u dhugo iyaga gali horumarka tilmaanta xaggaashiya ku xira horaarta daba dhulkaagana hoos u dhugo. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii Daljir ee todobaadkan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dul ahaan afrikaan xaqooda u doonaya, duc ahaan soomaaligaa sharafkooda dayray.